dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeelka furuda oo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbacaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah muushin ay diyaarinayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina la doonayo in madaxweyne farmaajo xilka loogu kordhiyo hase ahaatee arrintaasi ayaa iminka waxaa la sheegayaa shirar kala duwan inay leeyihiin xildhibaanada taageersan madaxweyne farmaajo islamarkaasina hal mar ayaa la doonayaa in muushin la horkeeno baarlamaanka kadibna loo codayo in laba sano loogu daro madaxweyne farmaajo xog xasaasi ah xilliga ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya qorsheynayaan in muddo kororsiga ay meel mariyaan ayaa la ogaaday ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa calansida media u sheegay in baarlamaanka iyo xubno ka tirsan filla soomaaliya ay qorsheynayaan in dib loo dhiga doorashooda soomaaliya laguna dhawaaqo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda ee soomaaliya wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ay isku afgarteen in aan la magacaabin ra-iisul wasaare cusub oo degdeg ah ilaa ay sameeyaan muddo kororsi sababtoo ah waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha cusub ay dhici karto inuu diido muddo kororsi islamarkaasina ay mar kale isqabtaan madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub taasina ay fashil ku keenayso madaxweyne farmaajo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda dhacday ee kheyre xildhibaano iyo xubno kale oo dowladda saameyn ku leh ayaa qeyb ka ahay dadka arrintaani gadaal ka riixaya islamarkaasina si weyn ololaha u socdo xildhibaanadii wakhtiyadii lasoo dhaafay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan badbaadinta dalka ayaa la sheegay inay wadaan muushin lagu dalbanayo muddo kororsi ugu yaraan sanad ahi si dalka loo gaarsiiyo doorasho dadweyne doorasho cod iyo qof ahi waa sida uu rabo madaxweyne farmaaje madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli ibraahim muuday oo qaraabo dhow yihiin fahad yaasiin siyahayahar xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar iyo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha khadiijo maxamed diiriye oo awal saaxiib dhow laheyd khayre ayaa iminka waxay dhaxda u xiratay in madaxweyne farmaajo ay u samayso muddo kororsi khadiijo diiriye oo saameyn weyn ku dhex leh baarlamaanka ayaa laf dhabar u ah arrintaani muddo kororsiga islamarkaasina maryaha ayay u dhigatay in ay madaxweyne farmaajo ay muddo kororsi siiso dadka magaalada muqdisho degan ayaa arrintani aad u hadalhaya islamarkaasina meelaha fadhi ku dirirada hoteelada siyaasiyiinta ayaa aad u hadalhaya waxaana dorad shirkii muduulood ka sheegay wasiirka amniga soomaaliya xildhibaan maxamed abuukur islaw ducaale islamarkaasina sheegay xildhibaano badan oo hoteelada ku shiraya islamarkaasina muddo kordhin raadinaya tan iyo markii uu sheegay ayaa waxaa sii korortay in xildhibaanada gooni gooniya u shiraan islamarkaasina ololaha ay wadaan waxaa mugdi ku soo dhacaya mustaqbalka soomaaliya oo soo kabasho ku jiray 20 sano ee lasoo dhaafay haddii ay dhacdo muddo kororsi sida ay aaminsan yihiin dad badan oo samadoonayaal ahi waxaana ugu wacan farmaajo oo diidan inuu qabto doorashada dalka ka dhacday maadaama si nabdoon asiga doorashadii uu kusoo guuleystay hase ahaatee haddii uu doorasho qaban waayo waxay noqonaysaa gursi jaceyl islamarkaasina dalka haddii uu wax ku yimaado farmaajo ayaa la qabsanayaa dhinaca kale wasiir goodax barre oo amar adag dul dhigay dugsiyada sare wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa shalay soo saartay heerka dhaqangelinta manhajka qaranka dugsiyada sare ee dalka kaas oo markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib ay ardayda dugsiyada sare looga dhigi doono warqad kasoo baxday wasaaradda waxbarashada dalka ayaa lagu sheegay in laga bilaabo taariikhda oo shalay ahayd 4 bisha Agoosto ay qasab tahay in dugsiyada sare ee dalka laga dhigo manhajka qaranka islamarkaasina aysan dowladda soomaaliya aqbali doonin majhad kale warqadda waxaa ku qorneyd laga bilaabo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 4 bisha Agoosto waxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya u aqoonsan tahay buugaagta manhajka dugsiyada sare in uu yahay midka keliya ee laga dhigi karo dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalka horey wasaaradda waxbarashada soomaaliya ayaa dalka ugu hirgelisay manhajyo laga dhigo dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka iyadoo sanadkii dhowaa markii ugu horreysay qaaday imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe ee dalka dhinaca kale madaxweynaha puntland oo xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey magaalada goldogog madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa xariga ka jaray dhismaha saldhigga dhexe ee degmada goldogog iyo suuq casri ah oo degmadaasi laga hirgeliyey madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka lagu bixiyey dhismaha labadaani xarumood oo muhiim u ah magaaladaasi dhismaha saldhigga dhexe ee degmada goldogob iyo suuqa casriga ah ee magaalada waxaa ka shaqeeyey wasaaradda amniga taliska booliiska iyo dowladda hoose ee degmada oo kaashanaysa hay-adda care international
xildhibaan odhowaa beentii 3 sano iyo bar 7 daqiiqo ayay kusoo gabagabowday ayuu yidhi. Si kastaba ahaatee, si xun ayuu u bahdilay. Madaxweyne Farmaajo isla markaasina sheegay in lagu xareereysan yahay, hase ahaatee ra-iisul wasaare ama xukuumaddii awoodda badnayd 7 daqiiqo ayaa lagu soo gebagabeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwa ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan u diyaar garoobin qabashada doorasho qof iyo cod ahay, balse qof walba uu jeclaan lahaa inay taasi dhacdo, hase ahaatee waqtigeedii ee gebagaba yahay. Odwa oo ah xoghayaha madasha xisbiyada qaran ee hogaamiyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa aaminsan in xukuumaddii la riday aysan muddo 3 sano iyo bar ku diyaarin qorshaha doorashooyinka qof iyo cod ahay, sidoo kalena aysan meesha ka marnayn madaxtooyada iyo guddiga doorashada ee dalka. Dhammaan Soomaalida waxay jeclaan lahaayeen in la qabto doorasho qof iyo cod ahay, balse waxaa la isku raacsan yahay inaan loo diyaar garoobin guddiga doorashadana madaxtooyada iyo xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ba aysan muddo 3 sano iyo bar ahi ay u diyaar garoobin, ayuu yidhi Mr. Odowa. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo lagu hareereeyey shirkii dhuusamareeb una socon weysay doorashadii uu damacsanaa, waana midda uu qabo inay keentay in madaxweynaha uu sii dhaqso leh xukuumaddii u rido. Madaxweynaha markuu arkay inuu dhinac walba ka hareereysan yahay una socon weysay doorashadii been abuurka ahayd iyo hamigiisii muddo kororsiga, wuxuu dhuusamareeb kala laabtay go'aan dhaqso leh ayuu kala laabtay ay xukuumaddii si degdeg ah u rideen, isla markaasina arrintii khayro ayay salfatay, ayuu yidhi Odwa. Mar kale, madaxweynaha waxaa been abuur ugu filan xukuumaddii uu lahaa 3 sano iyo bar ma dhacayso inay 7 daqiiqo ku dhacday, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Odowa. Ugu dambeyntii, Odowa wuxuu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu hareer marin heshiisyadii lagu gaaray magaalada dhuusamareeb, sidoo kalena doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo, ayuu yidhi xildhibaan Odowa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa arrin ka dhan ah dalkaasi Kenya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlaneed qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada Kenya xilli shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Sida ay ogaatay calansida meediya, dowladda ayaa rabto inay canshuur dheeriya ku kordhiso qaadka soo gala dalka, iyada oo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadku ay culays kala duwan kala kulmeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda ayaa kor u qaadaysa canshuurta halka kiilo qiyaas ahaan $5, taasi oo ganacsatada qaadku ku macneeyeen mid hoos u dhigaysa suuragalnimada in qaadku uu wada gaaro macaamiishoodii. Guddoomiyaha ururka ganacsatada ee qaadka ee Kenya, ninka lagu magacaabo Munjuri oo u waramay wargeyska Daily Nation, ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeysay ay kala kulmayeen cadaadisyo xooggan, iyadoo uu dambeysay diyaaradii qaadka u siday deegaanada Puntland ee dib loogu celiyey Kenya. Munjuri ayaa walaac xooggan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay u horseeday khasaaro maaliyadeed oo hor leh, ayuu yidhi. Munjuri ayaa waxa kale oo uu sheegay in dowladda federaalka ay iska dhaga tirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeeyey, taasoo uu ku macneeyey mid nasiib darro ahi. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku canaantay inaysan dhiggeeda Soomaaliya kala hadlin arrimahaasi oo dhulka geliyey dhaqaalihii buurnaa ee ganacsatada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi xilli ay labada dowladood ka dhex aloosan tahay xiisad aad u culus. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodaysa inay diyaaradda Kenya ee siday qaadka ay ku xadgudubtay xannibaadihii cudurka caabuqa 19 ee lagu joojiyey qaadkaasi, inkasta oo si tartiib ah loo wada qaaday xayiraadii cudurkaasi. Dhinaca kale, aqalka sare oo ansixiyey xubin ka mid ahi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii 4aad ee kalfadhigii 7aad, ajendaha maanta waxa uu ahaa ansixinta xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 31 xubnood, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi, iyadoo ay ku weheliyaan labadiisa ku xigeen. Ugu dambeyntii, dhammaan 31 ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixisay xubinnimada Marwo Sacdiyo Shuuriye oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.